madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamare ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkan kaga arinsanaya xaaladda amni ee dalka, dhameystirka howlgalka dib u xoreynta xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyo gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana diiradda lagu saari doonaa shirkaasi muddada uu soconayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ee sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo gabagabeynta wejiga koowaad ee howlgalka Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobollada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaana ahayn markii ugu horreeyay uusan ka qaybgelin shir ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran, iyadoona dhowaan shirarkii ugu dambeeyay ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada uusan ka qaybgelin. Shirkan ayaa waxaa si aada indhaha ugu haya bulshada Soomaaliyeed, waxayna ka dhul sugayaan qodobada madaxda maamul goboleedyada ee shirkaasi ka soo saari doonaan, iyadoona dadka ay sheegayaan in shirkani uu ka duwanaan doono shirarkii horey u dhexmaray madax dowlad goboleedyada oo qodobo dhowr ah laga soo saaray qaarkood aysan dhaqan gelin.